muuse waxaanu leenahay muuse wuxuu ka helaa muuse waa askari oo wuu adag yahoo dadku ku adag yahay madaxweyne sii daynin soomaaliland waxaanu leenahay shir qaran baa loo baahan yahay shirkaa qaran baanu ku dhawaaqaynaa maanta waa arkaysaa xaaladdu halka ay marayso waa kama dambayntii yaynu ku eegaynaa dalkeenna iyo dadkeenna inay tahay doorasho dhacaysaa ma jirto waxaa jirta badbaado qaran soomaaliland waynu badbaadinaynaa xukuumadda muddadeeda ayaamu u hadheenna waxaan leeyahay dadka lama caburin karo khasab laguma hayn karo cid madaxweynaha ka sokaysoo lala hadlayaana ma jirto madaxweyne ummaddii way is wada raacsan tahay cid maanta la qaybin karayo reer reer madaxa loo gelin karayo ma jirto meeshaad ku socotana la garan maayo salaadiintii soomaaliland waa la ogyahay halkaa kala marteen ganacsatadii soomaaliland waa la ogyahay halkaa kala marteen guddoonkii golayaashana waa la ogyahay halkaa kala marteen reeraha aad israacina saad leedahay meel heblaayiya meel heblaaya inta u dhexaysaan madaxweyne ka ahaanaya ee cirka ha soo demiyaanna waa loogiyo wax la yidhi ama iskuul meel lama wada joogno war iskuma seegara inta aad leedahay madaxweynaan ka ahayna ka noqon maysid ee dadka soomaaliland baa wada leh iyagaa diidan inaad gaar madaxweyne uga ahaatee waxaanu ku leenahay madaxweyne haddaad doorashadii qaban kari weyday cidda xaq u leh inay qabtaan u dhiib siyaasiyiinta soomaaliland dadka damqanaya dadka dalka u turaya dadka damiirkale waxaanu leenahay war waddanka yaan qof quray naga baduminin iyo shan qof oo bahdilan oo la socdaaye isu yimaadoo tala qaran aynu isugu nimaado cadradu xirxidayo iyo hablaha cagajugleyntiisa caadada dalkaba laguma arag caynka oo kale cadaguba markuu soo qabtay ayuu ceeb ku dhaashaday kuwa caanahood nugubu cadow ku sheega ilaa iyo maalintii s n m soo galay wuxuu wax ku doonayay khasab maanta socon mayso burhe iyo hargeysa ayuu yidhi geli maayo isaga iyo ragu ku jira had ilaa siinaanyo la rido waa la ogaa geli maayo halgankii aanu ku jirnay bay yidhaahdeen wuxuu u digniyay damlahaa ilaa maalintaa ee cabdiraxmaan kalarka u qabsaday ee waqtigii oo aan ka dhammaan yidhi hadbeenka ee leeyahay ha la bedelo ee maxamed xaaji ibraahim cigaal kalarka u qabsaday ee siilaayihiisiina beedka u siday kalarka u qabsaday daahir riyaale kalarka u qabsaday waxa weeye sidan un bay ahayd maaha maanta mid noo cusub laakiin mid baan sheegayaayo wax laga soo waariday waddan kale lagu xukumi maayo tan waxaan leeyahay reer sanaag dowladda madaxeeda galbeed buu yaallaa dubkeeda inagayna soo gaadhay dubkeeda inta yaree u dambaysa dubkiina haddeer waqtigiisa waa dhammaaday yuu nagu galgalan baan leeyahay dubkaas oo inaga isku keen dirin oo muddo kordhin iyo maxaanku yidhahdaa in musuusuq yaan laynaga dhigan warreer cergaab waxaan leeyahy marbaa kaftanku inaga xumaaday mar labaad yuu inaga xumaan waxaan kaloo leeyahay hadduu rati dirxumo qabo dushana uu ka yahay liid nirgadagu xa kugu dhalo way isaga dul leedahay qolyaha iyagii 7-10-kii u ololeeyay muuse nirgaha dogaxaa baa kulmiya uu dhalay dee noo dulqaata baan leeyahay shacabka soomaaliland halina la cafiyo waxay soomaaliland dhow may og tahay muuse inuu diiday ergooyinkii ugu dambeeyay ganacsatadii inuu muuse wuxuu doonayaa yahay inuu ummadda isku diro inuu xidhay sawirkii garxajis ama suldaankii guud ee garxajis guddoomiyihii inuu xidhay hablihii inuu xidhay habaryarihii waxaasoo dhammi waxay ka tahay cadaawad iyo kala kaxayn iyo isku dirin waxaa ogtay inuu suldaankiisii maka xidhay inuu isku diray ceerigaabo waxaa ka dhacaya muuse waxaanu leenahay muuse wuxuu ka helaa muuse waa askari oo wuu adag yahoo dadku ku adag yahay madaxweyne sii daynin soomaaliland waxaanu leenahay shir qaran baa loo baahan yahay shirkaa qaran baanu ku dhawaaqaynaa in burco laysugu yimaado nin quri waddankan ma dumin karo maanta goolka tobdheer wuu midaysan yahay waad aragtaa wax badan baan soo joogay waxaan soo joogay colaaddii dalka lagu xoreeyey baan soo joogay oo dhib badan iga gaadhay waxaan soo joogay nabadayntiisii waxaan soo joogay dumquraadiyayntiisii asxaabta halka ka bilaabatay maanta halka ay marayso weli umaan soo joogin soomaaliland oo madaxweynaheedina keligii meel taagan yahay intii kalena meel taagan tahay oo ay sidaa u cadhaysan yihiin maanta horta soomaan joogin waxa lagaa baryaana waa doorasho adiga waxaan ku leenahay maad xidhin cadde guda eh soomaaliland baad xidhay salaadiinta kale aad xidhayna soomaaliland baad xidhay taa horta ogow waxaa loo aalamiitaynaya waxa weeye in madaxweynuna kororsado
وخذرا ودورشوا وقبطوا أصحاب تقارك ما تشو تخذك كسارو كسر ولا يسيرو قرميس ما توا عارك إنسان حادو هالك المايزو واك ما ضميتي يعني كل هذا هذا الكل هذا الكل الرجال وصدري قاعد تدي وحجرت كي وعيل كي أنا قصون تقرح بدن والمسيء يوقف عن سومنلا أنا هو عوالنا كسومنلا باقي ما بدن والموسى ودت كوه جاسن ملحوظ ودت كوه جاسن ويرجع المغل ما هو الدورش من الحطوية ولا جاه بعضت كه تعورين هذا قاعد ستري دي دي هذا دي دي أقويها كي يصلادين كي هذا دي دي علماء دي يو حوالي ودت كي الدين كها إنت هذا دي دي أرت إرجديد بات إرجدينا وعلى ديد حسد حين حس بقرن أيوب أمد وديارو تهاي إن دورش هذا اللي قبته تاسوم بعنا حس بينا وجود بيسا أنا أحس بيو كلو ورا بوتاجة عد جالس أنا ما شفته عد رب تاني ما شفته ما أنا شغينس قال ذا عرقابو وحلاه هاي هاي عرقابو هبر وحي فهمين بعد ما أنت يدي الشيء أنا ما أنت سكرتا أبا وحي ربلا للنولة تدك ملك أنا تجي بيساني تدك إني شعب كنا يا راشد سو مال لا يوا عرق تان ما أنت وضنك وح كدا عيا صلاة الدين ولا مرة في والحري لكن وح رجع يدي شيء يا ونا مسوي شيء يا dalkan oo doorasho horta ka qaban maysid waan ogi mid ururna ka dhici mayso mid madaxweyne ka dhici mayso waxaan kugu darayaa in adiguna fadhiye maysid la doorasho ciidamada qaranka farin u diraya waxa leeyahay mushaharada leedahay siya waa ashuurtayadii qorigaas sida tan waa kaayagi waxaan leeyahay ciidamadu dalka dadkiini baa degan ehelkiini baa degan ragii dalkan difaac ilaaha baa tiin dadka carruurtooda leela ma tiidin dadkii odayaashooda salaadintooda xisoo loo dir lahaa qabqab lahaa ma tiidin maanta dalku wuxuu u baahan yahay badbaado badbaadaduna waxaa radkii raggii badbaadin jiray ayaa badbaadinaya raggaas suraalkii jooga waa burco toog dheer soomaaliya waxaa u sheegaya inay tahay doorasho dhacaysa ma jirto waxaa jirta badbaado qaran soomaaliland waynu badbaadinayna waxaan leeyahay heer gabo waxa la idinka dhaxbaalaya korsiimadi ayaa la idinka dhaxbaalaya anaga waa la lagu kadi waayo waa ku ilbaxnay idinka la isleeyahay mala ku daya iska jira yaa la si kiir horkeeni dawladdan kulmiye waxay ku caan maashay inay bulshada marba gobol iska horkeento marka waxaan leeyahay reer saraago bari hore oo ku iska kin horkeenay maanta ratiyo kale wadaan iska raaliye ma noo galeenahay madaxweyne haddii ergadii diiday oo uqaashii iyo culimadii iyo salaadiintii iyo waxgaradkiiba diiday ee cid kale ilaa diyaarada sanad ka filimayn marka wuxuun baan ku leeyahay kulli magac guraaciye cafis weydiisa soomaalila reer sanaagna waxaan leeyahay reer ceeryaan mashruuc baa idinku socda mashruuca iska fahmo iska qabta inankaa yare bara saabkee fidmada wadana iska qabta iska fahma maanta wuxuun baa muuqata soomaalilan baabaaday aan odayaal lahayn madaxweyne lahayn baarlamaan lahayn guurti lahayn dhallinyaro lahayn aqoonyahan lahayn waayo hadday leedahay hadday soomaaliland intaa midna leedahay dee hal qofa ina wareerinaya halka qofa laynaga qaban lahaa axmed maxamed ibraahim boqore c v a t v burco